kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan ramadaan mubaarak halkani waa xafiiska wararka telefishinka somali cable ee magaalada muqdisho cabdulqaadir cumar cabdulla ayaa nahay oo idiin warramaya qodobada ugu waaweyn xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda soomaaliya ayaa akhrintii labaad geliyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xuquuqda ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliya maamulka telefishinka somali cable ee magaalada muqdisho ayaa abaalmarinta h b core i5 waxa ay guddoonsiiyeen guuleystihii labaad ee ku guuleystay tartan xagga baraha bulshada ee telefishinka somali cable shir looga arrinsanayay sidii gurmad loogu samayn lahaa dadka uu ku fataho webiyada jubba iyo shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya guddiga difaaca puntland waxay war ka soo saareen xiisadda deegaanka tuqaraq ee gobolka sool oo ay ciidamo ka tirsan maamulada puntland iyo somalilan isku hor fadhiyaan diyaaradihii gurmadka ahaa ee dhowaan dowladda imaaraadka carabta ay u soo dirtay somalilan ayaa gargaar raashin qaybin ah ka bilaabay deegaanada roobabku ay go'doomiyeen tartan ciyaareed socon doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan ayaa laga daahfuray garoonka ciyaaraha lixle ee magaalada burco wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha amniga dowlad goboleedka jubbaland maxamed cabdi kaliil ayaa gaaray magaalada baardheere waxaana si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi wararka ka baxsan soomaalida ee aad ku daawan doontaan warkanagana waxaa ka mid ah guddi ka tirsan baarlamaanka dalka zambiya ayaa la filayaa in ay ku cadaadiyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi mugambi in uu keeno caddaymo muujinayo halkii ay ka baxeen dhayman lagu qiyaasay 15 bilyan oo dollar iyo sharci cusub oo lagu wado in laga hergeliyo dalka kenya ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee laga hergeliyo bariga afrika ee markaasi lagu ciqaabayo dadkii baahiya wararka aan markaasi xaqiiqada ahayn qodobadaasi iyo qodobo kale oo ku saabsan soomaalida iyo caalamka ayaad ku daawan doontaan warkanaga intuu soconayo hayeeshee sidii caadiga ahayd faahfaahinta wararkaasi iyo idil waxaa ka horeynaya qadara yar oo adeega bulshada mar kale ramadaan mubaarak daawadayaal meel walba oo aad dunida ka joogtaan xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda soomaaliya ayaa akhrintii labaad geliyey hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xuquuqaha ciidamada qalabka sida ee dowladda soomaaliya cabdirasaaq cumar ciseeye ayaa warkani inoo faahfaahinaya xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada muqdisho ajendaha kulanka maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha ciidan uyaalka ah ugu horreyn waxaa xildhibaanada ka hor hadlay xoghayaha guddiga difaaca baarlamaanka soomaaliya xildhibaan sadiiq warfaa kaasi oo faahfaahin ka bixiyey hindisa sharciyeedkan iyo waxa uu yahay iyadoo laga duulaya sababaha kor ku xusan guddigu wuxuu soo gudbinayaa nuqulkan waxaa loo bedelayaa in la soo jeediyey in sharciyeedkan kuna lifaaqan halkan waxaana looga doodi doonaa kulankan guud saameynta maaliyadeed iyo sharciyeedkan in sharciyeedkan qabyada ah wuxuu u baahnaan doonaa dhaqaale oo ku saldhigto una bixiyo lacagta howlgabka iyo hibooyinka ee xubnaha shaqada ka fadhiista iyada oo ku tiirsanaayaashaha xubnaha ciidamada qalabka sida iyo adeegyada amniga guddigu wuxuu ku talinayaa in dib u eegis lagu sameeyo da'da shaqo ka fadhiistka iyo weliba wadarta guud ee tirada lacagta howlgabka ee ku salaysan tirada boqolaalyada ah ee mushaarkii ugu dambeeyey ee xubintu qaadatay iyadoo faa'iidooyinkii markii hore la soo jeediyey ay u muuqdaan kuwo wax badan ka sarreeya xadka maaliyad ahaan la joogteyn karin lana awoodi karin guud ahaan sharciyeedkan waxaa loogu talagalay inuu noqdo maaliyad ahaan mid mas-uuliyad ay ku dheelan tahay wuxuuse u baahan yahay in loo diyaariyo miisaaniyad haddii maalgelinta dowladda aysan ku filnayn bixinta lacagaha howlgabka waa in maalgelin kale la helaa muddo gaaban gudahood qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya uu qayb ka yahay wasiirkii hore ee amniga xukuumadda federaalka soomaaliya cabdirasaaq cumar maxamed ayaa madasha ka hadlay waxaana xildhibaan cabdirasaaq uu sheegay in haddii hindisa sharciyeedkan la meel mariyo ay howlgab noqonayaan saddexda taliye ee ciidamada dalka ugu sarreeya
sidoo kale xildhibaan Seenab Caamir ayaa madasha ka hadashay waxaana ay sheegtay in sharcigan uu xadgudub ku yahay ciidanka qalabka sida waxa kaloo iyadana muhiim ah waxaan isleeyahay waa ka maqan tahay marna laguma xusin meeshan sharcigan lacagta laga bixinayo inay tahay shilin Soomaali kuma xusno waxa kaloo iyadana rabaa qodob ah waqtiga howlgabka qofka ay ku bilaabanayso oo lagu cadeeyay waxaan isleeyahay qodobka 18aad miya mise qodobka 9aad lagu cadeeyay iyadana haddii uu sharcigan meel maro saddexda taliye ee ciidamada iyagana waxaa ku dhacay oo shaqo gabaa ku dhacay sida meesha ku qoran marka arrintaasna bal ha loo foorjignaado horta ayaga mid waa sheegayaa waxa weeye howlgabyada ku jira aniga boqolooyinka hore oo howlgabka ah oo ciidamada ka mid ahay caada militarigaan ahaa marka in la cadeeyo waa qurux badneed sida loo kala saray darajooyinka in loo sheego ninka galaya beeshinka ama howlgabka galayo wuxuu qaadanayo waxa weeye haddaa idhaahdo howlgabka oon soo qoro oon waxba sheegin oo idhaahdo intaas intaas wax badan ayaa ciidanka lagu xadgudbay oo waxba la siinaya inta la yiraahdo oo halkan anaga aan ballan ka qaadan oo la yiri $10 loogu dar oon waxba la qabanin oon fadhinaa weli baarlamaanka weli laga hadlin haddaba intaana la gaarin howlgabkii wixii loo qoraa weli ee haynin ciidamadii marka ani waxaan rabaa guddoomiye saraakiisha sare iyo saraakiil xigeenta iyo askarta oo howlgabka ah waxaa la rabaa in lagu caddeeyo lacagta ay qaadanayaan sida u darji sarreeyaan waa in howlgab loo siiyaa anaga iima muuqata sanadadani mar u dhow in howlgabyo wax la siin doonee sidoo kale kalfadhigii maanta ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhageystay warbixin ku saabsan duufaanta ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha gobollada dalka Soomaaliya Cabdirsaaq Umar Maxamuud Somali Cable magaalada Muqdisho maamulka telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaa abaalmarinta laptop HP Core i5 waxay guddoonsiiyeen guuleystihii labaad ee ku guuleystay tartanka xagga beejajka baraha bulshada ee Facebook iyo YouTube ee telefishinka Somali Cable Abdullahi Ahmed Atosh ayaa faahfaahinta warkani inoo haya. Maamulka TV-ga Somali Cable ayaa waxay guddoonsiiyeen Hanad Cabdiraxmaan Muxuddin computer HP Core i5 oo ku guuleystay kadib markii uu ka qayb galay tartan TV-ga Somali Cable oo qabtay daawadayaashiisa ku xiran baraha bulshada TV uu ku leeyahay qaybahooda kala duwan. Hanad Cabdiraxmaan Muxuddin oo nagu soo booqday xarunta TV-ga ayaa xilli lagu doonayay abaalmarintiisa wuxuu ka warbixiyay dareenkiisa ku aadan sida uu arko inuu ku guuleystay abaalmarintani waxaan deganahay Muqdisho xaafadda Yaqshiid sidee kugu suura gashay inaad ku guuleysato nidaamkee martay bal ka waran Masha Allah aad ayuu maasin horta Somali Cable nidaamkan maray waxa weeye nidaamka Facebook la soo dhigay page Somali Cable la soo dhigay ayaan maray oo ah inaan page ka share gareeyo kadib horta ko URL ka gleam ah website and competition ka page ka soo dhigteen inaan linkiga ku dhufto aan subscribe gareeyo markii hore Somali Cable channel ka YouTube ka kadibna aan la gareeyo ka Facebook ka kadibna aad waxa soo dhigtaan share gareeyo aan process ka san maray alxamdulillah waan helay maanta jadeeda horta markii hore iPhone kan markii hore aniga iska sameeyay oon heli waayay nasiib dadaro laakiin alxamdulillah marka kale aan laptopka aniga ku niid qabay islaah waad helaysaa sababtoo ah waa fiir ahweyaan systemka aad isticmaashay system fiir ahweyaan oo gleam programka aad isticmaashayeen horaan competition aan ugu soo galay waan arkay aad ayay ugu mahadsanin Somali Cable markaan helay aan dareemay uu soo garaacay in masuuliyiinta nin kamid ah isoo wacay messenger-ka la soo halay ugu yiri waad heshay imaa xarunta farxaddayda waan soo koobi kari waay macnaheedu waxaan ogaaday halkaasi inaad horta wixii daacad u wadaan oo system wanaagsan aad ku wadaan iyo inaad shicibka u adeegaysaan oo dad siinaysan waxa u gashiin shicibka dareenkaygu aad ayuu kacsan yahay masha Allah tani waa markii labaad oo TV-ga Somali Cable uu tartan noocan ah oo qabto daawadayaasha ku taxan TV-ga qaasatan baraha bulshada uu TV-ga ku leeyahay sida Facebook iyo YouTube-ka waxaana xusid mudan dhawaan TV-ga uu qaban doono tartan kale oo daawadayaashu ay u gali doonaan hadiyad qaali ah nooceedu ay tahay mobile Samsung Galaxy S8 Plus ah cidii ku guuleysatana lagu doosin doono Abdullahi Ahmed Atosh Somali Cable Muqdisho gudiga difaaca Puntland ayaa warka soo saaray xisadda ka taagan deegaanka Tuqaraf ee gobolka Sool halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo Somaliland faahfaahinta warkan waxa magaalada Garoway nooga soo diray wariyahayaga Cabdi Rashiid Bashiir Maxamuud
shirkan jiraayid ee gudiga difaaca Puntland ay ku qabteen magaalada Garoowe ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda deegaanka Tukareef ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyeen ciidanka Puntland iyo kuwa Soomaaliland wasiirka wasaaradda amniga Puntland ahna gudoomiyaha gudiga difaaca Puntland Axmed Cabdullaahi Yuusuf Dawlad ayaa madasha ka akhriyay awaamir ka kooban 12 qodob oo ay soo saareen gudiga difaaca Puntland kuwaas oo intooda badan salka ku haya xaaladda deegaanka Tukareef ee gobolka Sool iyo digniino kala duwan oo loo jeediyay shacabka Puntland waxa lagu wargelinayaa shacabka reer Puntland in dawladda Puntland ay ka go'an tahay xoreynta gobolka Sool aragti kasta oo ka soo horjeeda Puntland midnimadeeda wada jirkeeda iyo xoreynteeda waa dambi qaran ciddii aaminsanna waxa loo aqoonsanayaa u gargaar cadow sidaa daraaddeed waxaa lagu qaadayaa xeerka ciqaabta qodobka labaad hub kasta oo ku sifoobay ama loo arko inuu lid ku yahay xoreynta dhulka maqan wuxuu la mid noqonayaa hubka cadowga qodobka afraad taliye ciidan iyo mas-uul kasta oo xilka haya maamulka Hargeysa oo ka soo baxa kana soo wareega muddada hawlgalku socoto wuxuu mutaysanayaa abaalmarin qodobka shanaad qof kasta oo ka soo jeeda deegaamada Puntland oo u shaqeeya maamulka Hargeysa kana tanaasuli waaya hagardaamada iyo waxyeelaynta shacabka reer Puntland wuxuu mudanayaa xeerka ciqaabta Puntland qodobka lixaad qof kasta oo cadowga Puntland qariya ama gabaad u noqda ama gabaad siiya isagoo ujeedadiisu tahay in lagu waxyeeleeyo shacabka iyo dowladda Puntland qofkaas wuxuu la dambi yahay cadowga uu qariyay qodobka toddobaad qof kasta oo gacan siiya qof u shaqeeya maamulka Hargeysa oo ay ku caddaato khiyaamo jaajuusnimo ama siin xog waa dil aan lahayn mag qodobka sideedaad ma laha wax mag ah ama godob taliyaha askariga ama mas-uulka ka soo jeeda gobollada Puntland oo lagu dilo dagaalka isagoo u diriraya maamulka Hargeysa ee ah cadowga inaga soo horjeeda qodobka sagaalaad hanti kasta oo uu leeyahay qof reer Puntland oo loogu shaqeynayo maamulka Hargeysa waxaa la wareegayaa dowladda Puntland qodobka tobnaad maxkamadda ciidamadu waxa ay waajibkeeda ka gudanaysa cid kasta oo faldambiyeed ka geysata goobta dagaalka sida dhac kufsi amar diido dil loo geysto dad rayida ama cid kale oo ka tirsan ciidamada iyo wixii lamida dowladda Puntland waxay caddaynaysaa in aysan cadow ku ahayn shacabka ku nool gobollada waqooyi galbeed ee Soomaaliya nabadgelyadooda iyo jiritaankooda isla markaana waxa ay soo dhaweynaysaa cid kasta oo doonaysa xoojinta iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed awaamiirta ka soo baxday gudiga difaaca Puntland ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli in ka badan 4 bilood ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland isku hor fadhiyaan deegaanka Tukareef ee gobolka Sool iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso xiisadda u dhaxaysa labada dhinac Cabdirashid Bashir Somali Cable TV Grow Diyaaradii gurmadka ahaa ee dhawaan Imaaraadka Carabta ay u soo direen Soomaaliland ayaa gargaar cunna qaybina ka bilaabay deegaanada roobabku ay gaadoomiyeen wariyahayaga magaalada Hargeysa Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa foorkani inooga soo diray magaalada Hargeysa halkani waa gagida diyaaraduhu ka aadan kana soo degana Igaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaan hadda isu diyaarinaynaa waan babixida deegaanada inta badan dad iyo dunyo bulshada ay ku noolayd si weyn saameynta ugu keneen roobabkii sidoo kale dabaylihii isku lamaana ee maalmi laga soo gudbay si xoogan u garaacayay deegaanada dhanka xeebaha ku foorara ee Soomaaliland deegaanada gobolada Sanaag Saaxil Awdal iyo sidoo kale Salal ayaa ka mid ah deegaanada saameynta ay ku keeneen dabaylahaasi waxaana xilligan si weyn ugu sii daran isla markaana noloshooda laga dheeriyey gobolada galbeedka Soomaaliland waxaa halkan diyaar ku ah qaybo ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo dowladda Imaaraadku ugu talagashay
in Soomaaliland gurmadka ay kala qayb gasho. Waxaa lagu daabulay raashin iyo sidoo kale maacuun kale oo xukuumadu halkan ku diyaarisay si gurmad ahaan loo gaarsiiyo dadka xilligan u baahan in laga samato bixiyo marxaladda ay galeen. Daqiiqada kooban kadib waxaa la amray inaan soo fulno diyaaradaha si aan u amba qaadno socdaalkayga ku aadan oo kuurgelida xaaladda dad iyo dunyo ee bulshada saameynta dabayluhu ku keeneen. 5:45 oon hawada ku sii jirnay kadib, diyaaraddii aan saarnay waxay si dhaqso ah u cagadhigatay garoon weyn oo ka agdhow deegaanka degmada Bulxar oo ka tirsan gobolka Saaxil, isla markaana masaafan magaalada Berbera u jirta in aan ka yareyn 70 kiiloomitir. Dad iyo tiro badan oo intooda badan ka soo kala socdaalay markii ay maqleen guuxa diyaaradda ayaa halkan ku soo xoomay, iyadoona wajiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan marxaladda adag ay galeen ee xilligan ay u baahanyihiin in laga baritaaro. Shucuurta wajiyada dadka ayaa si weyn looga dareemayay saameynta dabaylaha iyo sidoo kale roobabka isku lamaan ay ku reebeen. Dadka qaarkii noloshoodu waa ay adkayd oo waxa meesha ka baxay cuntooyinkii iyo sidoo kale baadkii kale ay ku noolaayeen. Xoolihii ay dhaqan jireenna waxay noqdeen kuwa roobkii laayay iyo kuwa u dhintay markii dambe marxaladii adkayd ee dhaxanta. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda barakacayaasha Soomaaliland, dhibaano kasocda golaha deegaanka degmada Saaxil oo horkacay xiliban Bidhiidh iyo maamulka degmada Bulxar ayaa halkaasi ka daraanaliyey. Waxaan u sidnaa in halkaasoo ay ku jiraan raashin, isugu jira caana iyo allahumma salli calaa maxamed, timir kale iyo bariis iyo howlo badan iyaguna ay ku jiraan. Hawshaan u sidnaa waa intaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida wanaagsan inoo soo dhaweysan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku sidaa ka war haysan horena. Mar horena waan idin soo gaadhno halkan Bulxar, waxaan idin ku keennay bacayo howlo kale. Emirka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland marka labaad iyo marka saddexaadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha samafallada ee ku hawlan gurmadada degdega. Waa ile gudoomiyaha degmada Bulxar, ma looga xog waran khasaaraha dabayshaasi idinka deegaan ahaan ay soo gaarsiisay? Sirtaydaana soo gaarsiisay xoolo iyo dad, horta wax dad oo dhintay ma jirtaan alxamdulilaah. Guryo way dumeen, xoolona way dhinteen, dhibta noogu badani waa labada qodob weeye. Intaasi kadib waxaa dadka loo qaybiyey cuntooyinkii oo daqiiqada kadib wajiyadoodu waa isbedeleen. Waxaanay si weyn ugu farxeen gurmadka degdega ee xukuumadoodu la soo gaadhay deegaankan Bulxar oo keliya gurmadku kuma ekayn, waxay inta badan saaka 12 saacadood ee ugu dambeeyay kala sinaayeen deegaanada Gargaara, Lugaya iyo sidoo kale Tuurta oo ka mid a kuwa xilligan dadka ku nool marxaladoodu ay adag tahay isla markaana saameynta xooggan ay ku keeneen roobabkii iyo sidoo kale duufaanadii. Dad iyo uga halka deegaanadaasi ku dhaqan ayaa dhankooda mikrofoon kala dhex qaadnay oo waxay ka xaal warameen marxaladii ay galeen iyo qaabka dabaylaha iyo duufaanadu ugu bilaabmeen. Baaran oo miisaan loo biyo fara badan markuu habeenayo maalin daayay baa gayr baa lagu bilaabantay. Kayntu markaasay daadatay, markaasay kayntu daadatay oo waabab ku daateen markiisay kaytu daadanshubaanu aragneen ciidda oo kacday oo aad mooday lagugu talbiisiyo nin wastaadi kugu talbiisiya socolaysa buulaysa boodaysa ciidda dhulka fadhida sidaasuu roobula markaasdadku wada argagaxay wadaashahaatay markaasaa kaytu daadatay annaga ilahaynos galbeedkaasuu nagaga sii daraa. Baqaladii ay dhexjilaysanaa way horta way tuurtay, kayntiina way laysay. Haddii abeebayo xoolihii wixii badda ku dhowaana way jeefisay horta. Si dabayl roob baanu yimid, roobkii kolkii uuna helay dabayl baa ka dambaysay. Dabayshii kayntii iyo waababkii guryihii aanu ku jiray wixiiba way naga daadisay. Madaxda sharafta leh ee nooga timid dowladdeeda Soomaaliland ayaanu aad u salaamaynaa, salaam ballaadhan oo baahsan oo biyaha badda ka badan oo cadarka ka udgoon oo malabka ka macaan baanu salaamaynaa. Hambalyo iyo salaam wacan baanu ku salaamaynaa. Aqoontaa keentay inay noo yimaadaan, ay wax noo keenaan, ay na soo booqdaan ayaanu ku salaamaynaa. Madaxweynahayga sharafta leh ee isaguna ay ka yimaadeenna Muuse Biixi Cabdi, salaan aad u ballaadhan oo diiran ayaanu u diraynaa. Deegaanka Gargaara waxa uu ka mid ahaa deegaanada sida weyn saameynta ugu keeneen duufaanadu, isla markaana dadka badan ay ku dhinteen. Ibrahim Muuse Cabdi waa wiil 19 jira, isla markaana xilligan ku jira marxaladda dugsiga dhexe. Qoyskiisa oo ka koobnaa 6 qof xilligan waa ay dhinteen isaga mooyaane kadib markii dabaylihii duufaanadii iswatay ay harqiyeen. Waxaanu ka xaal waramay marxaladda xilligan soo wajahday iyo sida ay wax u dhaceen. Fadlan ma joogin. Magacaygu waa Ibrahim Muuse Cabdi,
anu xaganna xaafada lama joogin hana iskool baan ka dhiganay markaas subaxdiiaan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ba qaadeen ba socday waan tagay xaafadii aniyo ina kaliya waxaa ka dhahay ina jagu joogtay ina kala reer lahayd imisa marka adiga qoysahan kaa gooriyooday sideed qof markaa ayay kala ahaayeen lixan walaalnahay hooyadeeda dareenka shacbiga iyo shucuurtoodu waxay ahayd midba mid ka daran tira aan ka yareen 40 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay ku naf waayeen dabaylihii duufaanadii halka ilaa hadda aan la ogeyn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen tiro kale oo ka mid ah shacbiga ku nool deegaanadan xoolaha ayaa ka mid a kuwa si weyn saameynta ugu keeneen dabayluhu oo intooda badan noqday kuwo dhintay halka guryaha iyo sidoo kale hoygii kale ee shacbigu ku noolaayeenna ay noqdeen kuwo dhulka la simay dadyowga ayaa xilligan wejiyadooda laga dareemayay kuwo ka soo kabanaya marxaladii adkayd ay galeen kadib markii gurmadka dhulka iyo sidoo kale cirku ay isa soo gaadheen isla markaana xukuumadda shacbiga iyo hay-adaha kale ee maxalliga ahiba ay dadka gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ugu talagaleen in lagu samata bixiyo injineer cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil shire saylici madaxweyne ku-xigeenka somaaliland oo steedia 40 saacadood inaga soo gudbay dhankiisa u koorgelayay marxaladan isla markaana maamulay gargaarka inta badan xukuumaddu bixinayso ayaa ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ilaa hadda berbere laga soo bilaabay ilaa iyo halkaa luqaya ina wixii beri laga bilaabo wixii gaadidu gali karaan aan caawa qorsheyno meelaha weli gaadidu geli karay inaa weli ay diyaaraddu sii socoto ayaa qorshe u yahay aan saxiibkanayna waynu umahadnaqaynaa iyo cid kastoo inaga soo taakulaysay hawshaasi waxaana inta badan shacbigu kuu sheegay in xilliyadii aan goobaha ku sugnayn inay si weyn walaac uga qabeen markii roobabka iyo dabayluhu bilaabmeen in biyaha badda iyo sidoo kale biyaha berigu ay is-ceshadaan isla markaana halka ay ku naf waayaan dadyo tiro badan oo deegaanada ku nooli mana ay jirin gurma deg dega oo deegaanadaasi lala gaadhi karay sida ay noo sheegeen kadib markii dooxyada iyo sidoo kale laaguhu ay fataheen ateenooyinka isgaarsiinta iyo sidoo kale internetkuna ay hawada ka baxeen balse jawiyadaasi oo dhan xilligan deegaanadii aan tagnay si weyn ayaa looga soo kabtay oo dadku waxay kuu sheegayeen in maalintii iyo maanta jawigu u kala duwan yahay oo faysal maxamed aadan faysal fifa tv ga caalamiga ee somali cable tartan ciyaareed socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan ayaa laga daahfuray garoonka ciyaaraha lixle ee magaalada burco waxaa faahfaahinta warkan magaalada burco ay nooga soo diray wariyaha yaga cabdiraxmaan ciise bisha barakeysan ee ramadaan waxaa dhallinyarada gobolka togdheer loo furaa tartan ciyaareed ay ku loolamaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan gobolka togdheer haddaba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka togdheer kayse yuusuf cilmi iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa si rasmi ah u daahfuray tartan ciyaareed socon doona bisha barakeysan ee ramadaan tartankaasi ay ku loolami doona 30 kooxood oo kala siro iyo sidoo kale siro b tartan ciyaareedkan ayaa waxaa si rasmi ah looga daahfuray garoonka lixda stadium ee magaalada burco ugu horeynba waxaa ka hadlay qaar ka tirsan bahda ciyaartooyda gobolka togdheer waxayna ka codsadeen maamulka degmada burco inay la shaqeeyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan wareega ramadaan dee sanad walba stadium lixle waa laga qabtaa wasaaraddana way naga caawisaa sportiga isuduwuhuna wuu nala joogaa waa naga caawiyey waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada qabanqaabisay oo mar walba ku howlan sanad walba inay halkani noogu fuliso dhib kastoo idin gaadhana waxaana jecellahay inaa u dhabar adeegtanka wasaarad ahaanna aanu idin garab taagnaano dabcan ujeeddadaan tartanka kalena kow waa inaynu helo entertainment iyo madadaalo xilliga rabadaanta ay dadweynuhu helaan in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda sboorti ay ku soo bandhigto iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn waxaan garanaya burco berigan ciyaar jiray anagu wasiirka qabtay ora jiray brasiisha somaliland burco la burco afartii koo ugu horreeya waa ogeydeen burco final bay tigi labana gora laga qaaday labana way soo qaaday marka wada gobol kasta waa hormariya muwaayirkiisa iyo madaxweynihiisa oo barasaabka waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan isuduwaha cusub dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka togdheer baaqna u diray bulshada gobolka togdheer inay ka qayb qaataan tartamada noocani ah waxaana uu yidhi waad aragtaan maanta garoonkii waxaan joognaa siiladan joognaa ciyaar qiimaya qaayala baa ka socota wareeg qiimaya qaayala baa ka furmay joog wacan oo fiican oo nabadgelay ayuu ku socdaa kuna dhammaan doonaa insha allah 15 kooxood ee serbida ugu horreeyey ayaa tartankiisii furmay oo xaflad maanta aan u qabanay 15-ka dambena insha allah ee sareedana waa qaybta dambe oo noo hadhay sidaa artaan jooga waa joog farxadeed markaa dhammaan shacabka somaliland ee gobolka togdheer meel kasta dibad iyo gudaba joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhalinyaradooda gacan siiyaan siday firfircooni iyo dardaran u gelin lahaayeen maadaama isuduwii cusbaa gobolka togdheer ahay waxaana iga go'an sidii dhallinyarada gobolka togdheer aan ugu horumarin lahaa gacmaha isu wada qabsan lahaayeen sidii aanu hiiliyo hooyba ugu ahayn magaceena gobolka togdheer
meel kasto aan joogno waxaan leeyahay dhalinyarada weyn gacan soo siisan waa in aynu mid ay noqoto waa in magacii gobolka Togdheer uu ahaan jiray ee horebana lagu yaqaanay aan dib u soo cushan doono insha Allah waxaan anaga naga go'aan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer hadda unahay inaanu garab istaagno gobolkayga Togdheer ugu dambeyntii sidii wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa daafuray tartan ciyaareed ka bilaabay xaafadda City Plaza ee magaalada Baro deegaan wareegii garoonka Plaza ka soconayay qaybtiisa ciidda waxaana iska hor imanaya 10 kooxood oo sareeya Serbia isku jira maanta halkan Plaza ayaan ku suganahay ciyaartoygii Plaza oo wareegii meey qaayado uga socdo waxaan u rajaynayaa inuu wareegaas ugu dhamaado si nabadgelyo leh sidii khair qaba qabta ugu dhamaado guulbayagana u rajaynayaa maadaama aan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha haddana ay sidii wax dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer waxaan naga go'an inaan dadka gelino dhalinyarada gobolka Togdheer Shaakir Cabdi Axmed telefishanka caalamiga RTN Burco Cabdiraxmaan Ise wararka telefishanka caalamiga Somali Cable Burco wafdi uu hoggaaminayo wasiirka dawladda amniga dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa gaaray magaalada Baar Dheere waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi wariyahayaga magaalada Baar Dheere ee telefishanka Somali Cable Maxamed Deeq Alfa ayaa warkani noo soo diray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka dawladda amniga dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Cabdi Kaliil ayaa soo gaaray magaalada Baar Dheere ee gobolka Gedo socdaalka wasiir dawladda ayaa ahaa safar shaqo oo ku soo gaaray magaalada Baar Dheere waxana si diiran u soo dhaweeyay maamulka degmada iyo shacabka qaybaha kala duwan ugu horeen waxa soo dhaweynta ka hadlay gudoomiyaha degmada Baar Dheere Cabdullaahi Nuur Xasan Cado soo dhawaada ku soo dhawaada degmada Baar Dheere waxaan soo dhaweynaynaa maanta wafdi uu hoggaaminayo wasiir dawladda wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubaland oo safar shaqo nagu soo gaaray waxaan leenahay marka jaal wasiir soo dhawow adiga iyo wafdigaada ku soo dhawaada degmada Baar Dheere oo xilli qaboobana oo rooba oo wanaagsan ku soo aadeen wixii kala oo faafaynana duula yiraado dibaan iska wareysan doona dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay wasiir dawladda amniga dowlad goboleedka Jubaland Maxamed Cabdi Kaliil waxaana ka mahadceliyay sida diiran ee loo soo dhaweeyay waxaan salaamayaa maamulka degmada Baar Dheere saraakiisha ciidamada xoogga dalka guud ahaan shacabka degmada Baar Dheere assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh aad iyo aad baan kaga mahadcelinaynaa soo dhaweynta ee waqtiga kulul oo waliba maxuu ahaa la soomay yahay hawlo shaqo la xiriira amniga iyo hawlo kale isku dhex jiraan oo maxuu ahaa u soconay hadii la idmo si gargaar isu guudba waa ugu shiri doonaa dalkana hadda marxaladda maanta uu ku jiraa waa la og yahay waxaan aadan kaga mahadcelinaynaa amniga iyo xasiloonida iyo isku duubnida deegaanka sida uu yahay raggii mas-uuliyaddaasi hantay ama gacanta ku hayna waa u mahadcelinaynaa waxa aan sidnay oo aan ku soo kordhinaynaa muxuu ahaa waa idin la wadaagi doonaa hadii la idmo ma ahan markii ugu horeysay safar caynkan oo kale uu ku yimaado gudaha degmada Baar Dheere wasiir dawladda amniga maamul goboleedka Jubaland Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa telefishinka caalamiga Somali Cable Baar Dheere waa tahay daawadayaal wali waxa la socotaan wararka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya korintaanan ka bixin aan idin soo gudbino warar kale oo caalamka la xiriira guddi ka tirsan baarlamaanka dalka Zambia ayaa la filayaa in ay ku cadaadiyaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Mr. Mugambi in uu keeno cadeymo muujinaya halkii ay ka baxeen dhayman lagu qiyaasay 15 bilyan oo dollar intii uu xilka hayay guddiga macdanta uu hoggaaminayo sharci dejiye Temba ayaa sheegay inay Mugambi su'aalo ku weydiin doonaan qasriga uu ka degan yahay magaalada Hareere ee loo yaqaan Bulurur. Mr. Temba ayaa sheegay in go'aankani uu ka dambeeyay isku day hore oo guul dareystay
kuwaasi oo la doonayay in Mugambi lagu horkeeno baarlamaanka si su'aalo looga weydiiyo dhaymanka maqan. Ugu dambeyntiina sharci cusub oo lagu wado in laga dhaqan geliyo dalka Kenya ayaa noqonaya kii ugu horeeyay ee bariga Afrika laga hirgeliyo oo markaasii lagu ciqaabayo cidii baahisa warar aanan xaqiiq ahayn. Sharcigu waxa uu ganax lacageed oo gaaraya $10,000 amaba 2 sano oo xariga uu duldhigaya cidii daabacda warar been abuur ah. Sharcigan oo ka hortagaya in si qaldan loo isticmaalo kombiyuutarada iyo in la geysto dembiyada internetka ayaa sidoo kale waxa uu dambi ka dhigaya in xadgudub lagu geysto baraha bulshada amaba dad loogu cagajugleeyo. Dadka ka soo horjeeda shuruucda wararka been abuurka ah ee Kenya, Uganda iyo Tanzania ayaa sheegaya in shuruucdaasi loogu talagalay in afka loogu qabto warbaahinta madaxa bannaan. Golaha ilaaliya wariyayaasha ayaa waxa uu ugu baaqay madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu sharcigaasi qabyada ah dib ugu celiyo baarlamaanka si looga saaro qodobada uu golahaasi leeyahay waxa ay xadgudub ku yihiin xorriyadda saxaafadda iyo hadalka. Gudahana daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, isla markaasina idinkaga imaanayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Anigu Cabdulqaadir Cumar Cabdulafiidka ayaana wararkaydin la socodsiinayay. Ciddii uu seegay warkeennana waxay dib ugu heli karaan bogaggeena baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka iyo Twitter-ka, iyo weliba boggeena website-ka ee somalicable.tv. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan kan xiga, waa aniga iyo dhammaan wariyaashii telefishinka Somali Cable ee wararkayga la qayb galay oo idinku dhaafay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee Ramadaan Kariim.